مدحوينة كحيقين أحمد علمي عثمان كراش قدونك قولها وكيلة بنتلان رئيس الوزارياشي هوري دولة فدرال كسوماليا مدحوين ياشي هوري دولة قبلات كبنتلان قولها وسير هذا هي حل دبان نظا دولة فدرال كسوماليا قولها وزير هذا هي حل دبان نظا حكومة دولة قبلات كبنتلان استمضى شرفت له قيبها كالدوان دذوينها شرفت له رير بنتلان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شرف وين أي إيتهاي أنيقا إيو وفدقا بلاران دولة فدرالكا سوماليا كيمد إن أنا نشير كان كسوق غيب قال له أنت أنا نقولين دور كلمة دودو هل كان أن ربينا أن كده أنا مثلا يا وفدقة أنا أقوله وحن مركورة ما دحضة مامل كدولة جبريت كبنتلان وما دحوينا عبد الله السيد عبد الله الدني وجوه الرئيو ما دحوينا كحجينكو إيوه شعب ك رير بنتلان دوينها رير بنتلان وحن ربنا هنا يدين سو قد بنو سلام ديرن و مدحوينها دولة فدرال كسوماليا محمد عبد الله فرماشو إيوه رئيس الوزراء دولة فدرال كسوماليا حسن علي خير أي نصو ديبين وحي كلو نصوفرين إنا نبغادين كجارسينو مدحدا دولة قبلات كبنتلان هرمرك بنتلان سمينا يسو إيوه شركا ويقول رجيين سلاني يا أمام بدن أي أصوفرين مدحدا إيوه ددوينها رير بنتلان ومدحدا دولة فدرال كسوماليا إيوه رنتي درينكا دادوينها سوماليات قبلها كليتها أي أقر سيهين إن أيهين رير بنتلان داد شرف له ودولة نمضى سوماليا سوعلين تيدا كالين وينك جيستي سلانتا كدب وحان ربنا إنا أمه هاد علينو أنا وكو هاد ليا مقع وفدقة دولة فدرالكا مدحوين سيد عبد الله الدني مدحوين كحيقينكا إيوه قارهان قدقة قبان قابضة شركة إيه قدوم يهودا وزير دمانعد وصفي عن وقيمة له وشرف لنوسو دويي إلا ما لنتانو نميت ونكرامي وحان كلو قدقة قبان قابضة كو أمانينا سيدا قروح دا بدن وي شركة أسو دياريين يدو أي هولا بدن أتي لي حاليتو لا يلا بدي يصدح دي بين الاسو حريريين يقو ولي شقين يا ساكنة وصور دي المدين وحي موجين يسا قرات كي يدو لنمدى بنت الاندماشي مريس وحان أنيقو سيقارة وأمانية مدحوين سيد عبد الله الدني مامل وناقة وكسو كردية اسمامل كا بنتلاند استغو كسي دلسية كسي دلسية دذالكي سوق لين مدحدي كهريسي لكن أي موقته the qualitative difference أما تيضا مامولكا سيدا مدحوين عبد
سيد عبد الله الدين مملكة دتشوجا هي مدحونا كحجينكو أي بنتلاند هير سر أوجارسينيا سيد رجنا هاي بنتلاند وحلا أساسي لبي الله باتن سنة كهر وحقوه وين وحبي لا أساسي لا أساسي لبو وجدو midow ah sida madaxweynuhu hadday u tilmaamay iyadoo markaas dawladnimadii Soomaaliya naga duntay dagaalo sakeeye meel kasta hareeyeen dayac weyn uu jiro dunidan aynu ku ceebaysanahay ayaa reer Puntland isu yimaadeen si ay u sameeyaan maamul Puntland u sameeya baahiyaha dawladnimada loo baahan yahay ee dadka u dhaxeeya aan qof qof loo qaban karin mid kale oo taas ka muhiimsan oo Puntland uu asaasantay waxay ahayd in la raadiyo soo celinta iyo dib u eegista dawladnimadii Soomaaliya ee naga burburtay waxaan rabaa inaan maanta aniga wufdigaygu aanu qirro anagoo ay madaxda dawladda federaalka ay nala qabaan in Puntland ka dhabaysay in weyn labadii ujeedo labadii hadaf ee loo asaasay anagu waxaanu ahayn goob joogayaal madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ayaa ka hadlay wixii la soo qabtay iyo waxa caqabada jira caqabadaha jira waxaan u deynayaa intii madaxweynuhu tilmaamay waxaan kaliyo tilmaamayaa anigu goolihii la gaaray anagoo u baahan inaynu hadayno Soomaali nahay aynu markasta dhanka wanaaga iyo positive ka wax ka fiirino dagaalka sokeeye wuxuu leeyahay ceeb ah oo dheerada iyo dowlad lamaantu dadka waxay ka dishaa kalsoonida dadku waxay develop gareeyaan ama ay yeeshaan attitude negative ah oo inta badan waxa halaysan kaliya ee la tilmaamo laakiin hadii la fiiriyo meesha laga yimid iyo meesha maanta la joogo Puntland ahdaafti loo asaasay guul weyn ayay ka gaartay sida madaxweynuhu sheegay kuma celinayee Puntland waxay leedahay maamul iyo hay'ado taabagal ah kala dambeyn iyo nidaam sharciga waafaqsan kaabiyaashii dawladda ayaa xoogan madaxweynuhu wuxuu inoo sheegay in saddex airport oo caalami ah ay jiraan madaxweynuhu wuxuu inoo sheegay 22 jaamacadood oo aan jirin waqtigii Puntland aasaasay Puntland aasaasay inay jiraan waxaan jeclaan lahaa inaan amaanta la wadaago dadka halkan laga sheegay asaasayaashii Puntland oo isugu jiray ismo iyo siyaasiyiin oo inta dhintayna aanu duceyno Ilaahay inuu ajar ina ka siiyo Ilaahay u naxariisto inta nool la Ilaahay caafimaad u kordhiyo taas waa Puntland iyo waxa laga gaaray ujeedadii loo asaasay in maamul samaysato arintii kaleeto oo ahayd in Soomaaliya dawladnimadeeda la soo celiyo oo inuu dhulka ka kacno boorka iska dhaaf iska jafno bini'aadam kala mid noqono iyadiina guul weyn ayaa laga gaaray 20 sano ka hor ayaa ama 2 sano ka bacdi asaaskii Puntland ayaa dawladnimadii Soomaaliya dib ugu dhalatay magaalada Carte ee dalka Djibouti dawladdii saddexaad sida dadka qaar yiraahdaan ama jamhuuriyadii saddexaad oo iyaduna u dabaaldegaysa maanta sanad guuradii 20aad shirkii Carte geed socod dheer ayaa la soo galay maanta maalintaas Soomaaliya warlooriya ayaa ka talinayay meel kasta dagaal baa ka socday
مقالة حمر وكلا قبنيد لبا بلو قلبا وحاكي جري وورور با هايستي قبلة الصوماليا ميلا بدان ايا علادة كوغنايين مانتا الصوماليا علادة كمي جرتو دادكي الصوماليا نيادو دي وايسو صود دومانتي دولده أمده أدون كينو لام من نقرني أو دولد بينو لان هاي ومحافيش أدون كينو لكم مثلو أمده أن دولد لهين وأمده أن جرين عمل أن خريضة دكوالي مركب ما أنت واجرها أمده هان هور مروين أيينو كقهري دي بسوء علين تدولد نمدهلي هذه دولد دا عيال أساس وما أنت شقينا يو أنا نقو مثلين وأن جرين مركب كنتلاند الأساسي. ما ملكي آمين باهنتي فدراليزم كصوماليا أيا سفي عن أطاب بقشي وما لنتي بنتلاند الأساسي وحاجر تيكلي بنتلاند دولة قبلات ما لنتي دولة صوماليا الأساسي اللي بقى تنصر كهر بنتلاند كلي أيا دولة قبلات كجرتي ما أنت وحاجر مركب بنتلاند لقود دارو Soomaaliya عندنا inno arinteeda markale iyo meel kale uga hadalno waxa jira afar dowlad goboleed oo kale to oo iyaguna maanta qayb ka ah federaalka ama habka federalismka ee Soomaaliya ay dooratay ما waxa soo dhan maanta waxa kala socda in geedi socodkii dawladnimada iyadoo caqabadana jiraan ay wax badan oo rajo muujinayo inu ku naaloono oo inu ku faano inu ku faraxno anagu bishaaro iyo khayr baan ayaan wadnay markay noqoto xagga Puntland horumarka ka jiro aanu aragnay iyo dawladda dhexe waxa ka socda oo ugu muhiimsan tahay in maanta bisha tan dabayaaqadeeda laga yaabo Soomaaliya in deyn laga cafiyo oo dadaal badan uu galay dabadeedna Soomaaliya maxaliga dawladnimadeeda sii xoojinaysa waxa kale oo san sheegay aynu ku soo noqolay maxfaladii adduunka oo dawladnimadeenii iyo international personality ama shakhsiyadii dad jira aynu lahayn ayaa soo noqotay haddaan dadku dawlad lahayn qof qof waa u noolaan karaan waa u jiri karaan laakiin ma laha international personality maanta waxaynu leenahay international personality in badan oo wanaagaas la gaaray dadka Soomaaliyeed meel ay joogan ba waxay u qirayaan in ay Puntland abaalka in badan ay leedahay Puntland waa ayaa maxalli ah hada buddiga u ahay wixii dadaaladii soo socday oo dhan anagu markaanu joogno xamar ama gobolada kale oo Soomaaliya tagno waxa lagu hadaaqaa oo ay tahay reer Puntland malaha in aysan ka warhayna aanu maqashino Puntland sida ay u horeyso iyo kaalinta ay kaga jirto soo celinta dawladnimada Soomaaliya in badan oo kale iyo in la sii dhameystiro dawladnimadaasna waa looga fadhiyaa sideeda dawladnimadu iyo maamul wanaagu waa socod joogto ah bini'aadamku kamaal ma laha Mareykanka oo dawladaha adduunka ugu xoogeynaa sanad kasta markuu madaxweynuhu bixinayo uu ka warramayo xaaladda dalka ayuu wuxuu yiraahdaa waxay haldhag u ah perfecting the union 200 iyo sanado badan ka hor dawladnimada ay aasaaseen adduunkana maanta ugu xoog badan ayaa dana leeyihiin dawladnimadii aan sii dhameystirayna geed socodkaas uu soconayaa Puntlandna waa ka soconayaa Soomaaliyana waa ka soconayaa Puntland wax badan ayaa laga filayaa ra'iisul wasaare xasan cali khayra maru inta ka hadlay caleemasaarkii sanad ka hor sanad iyo bil ka hor madaxweyne siciidan ayuu wuxuu yiri reer Puntland waxaan rabnaa
inay horumarka ay gaareen nidaamka iyo sharciga iyo ay sameysteen inay Soomaalida kale la wadaagaan. Gaaladuna waxay ku mahmahaan he who much is given much is expected. Qofkii Ilaahay u roonaado wax badan la siiyo, wax badan ayaa laga fishaa. Waxa badan oo lagu siinayo waxaa ka mid ah caafimaadka. Dad caafimaad iyo xoog leedahay waa inaad dadka u roonaataa oo dadka tabarta dan kaalmaysa. Dad lacag badan leedahay waa inaad sadaqo badan iyo zaka badan bixisaa. Dad caqli iyo cilmi leedahay iyo hoggaan fiican waa inaad talooyin bixisaa. And so on. Iyo wixii la mid ah. Reer Puntland marka way horseedeen Soomaaliya inay soo noqoto. Laakiin ma dhammaan mas-uuliyaddii ka saarayd dhammaystirka dowladnimada Soomaaliya. Inkastoo Reer Puntland iyo maamulkeeda loo arko inay gacan weyn ka geysteen, Soomaaliduna ay u hanweyn tahay, aadna u ammaanto, marmarka qaarkood waxaan dareennaa inay jirto tuhun ah inay Puntland ay gooni isu sheegayso oo ay leeyihiin dadka waa ka duwannahay. Oo anagu waxaanu rabnaa in nala dhagaysto hooyadii federaalka nahay. Markii ugu dambeysay hooyadu federaalku ama hooyoo dhan ilmaheeday u roonaan jirtay, marka hore caanaha iyo cuntada siin jirtay. Marka Puntland weli waxaa laga filayaa Ilaahay sida ugu roonaaday iyo taariikhda fiican ee ay samaysay gacan ka geysashada dib u noolaan dowladda Soomaaliya inay dadaalkaasi wado oo weliba ay ku dalto dulqaad iyo deeqsinimo. Soomaalidu siday u jeceshahay Puntland una qirayso kaalinteeda waxaa ka garanaysaan markii Sayid Cabdullaahi Dani la caleemay saarayey, waxay noqotay Puntland igee. Soomaalidii ma kala harin halkaan yimaadeen, jacayl iyo xiise loo qabo Puntland iyo horumarkooda. Annagu waxaan jeclaan lahayn, aan hubo in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo reer Puntland ay la qabaan, inaan dareenkaas aynu sii xoojino, aynu sii wadno. Madaxweynuhu waa sheegay ujeeddada shirkan, sida madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha baarlamaanku wakiiladu sheegeenna, kooxdii Mahuraan ayaa tilmaantay sida madaxweynaha iyo guddoomiyaha guddiga qabanqaabaduba ujeeddada shirka iyo waxa laga filayo. Kooxdii fanaaniinta runtii si fiican ayay u tilmaameen. Marka madaxweynuhu wuxuu caddeeyey in Soomaaliya midnimadeeda ay tahay hadafka ugu weyno shirkan iyo aasaaskii reer Puntland intuba oo ku saabsana. Caqabado waa jiraan, marka anigu hadda caqabadaha waqti badan ku lumin mayo, maxaa yeelay kulaylna waa jiraa, waqtina waa haystaa. Sidaan idiin sheegayna, Soomaalida caado u tahay inay waxa dhiman ka hadasho. Marka dadku ha ku falaadeen waqti ay isaga lumiyeen waxa kala hadlaysan. Dowladda federaalka waxaa naga qaaday, dowladda federaalka saas dhib ugu jirtaa, dowladda Puntland waxaas ka hadlaysan yihiin, madaxweyne Dani waxaas ka hadlaysan yahay. Waxaas waa hadalka siyaasadda, waana iska soconaya. Gabar political theorist ah oo Chantal Mouffe la yiraahda waxay tiri hadda ka hor, iyadoo qeexaysa siyaasadda weliba tan dimuqraadiga ku dhisan, democratic politics is agonistic pluralism. Waa dad badan oo dantooda iswaafajinaya xanuun ayayna leedahay, maxaa yeelay danahaas in la iswaafajiyo oo laysu guuriyaal raba oon qolana khasaarin qolana wax kasta qaadan. Si kale marka la qeexo siyaasadda waxaa layihahdaa waa the art of compromise. Marka waxaan uga tegayaa talo noo ku hadlaya magaca
wafdiga dawladda federaalka socda talo aanu isla soo fiirinay xalayto markiina loo sheegay in halkaana la ku sharfayo madaxda Puntland waxaan ka rajaynaynaa inay caqabadaha ay sheegeen dawladda federaalka ay ka tirsanayaan in ay ku sheegtaan oo ku gudbiyaan annagana waana la soo faray madaxweynuhu wuxuu igu yiri wakiil baa naga tihiin wixii nala ka tabanayo waana mataashaan in lagu sheego si walaalnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed aan waxyeelayn waxaa la yiri raadka ugu xun oo dagaalada sokeeya ka dhashay waxaa ka mid ah kalsooni xumo iyo tuhun mistrust iyo lack of confidence oo dadku isku qabaan dad aan isku kalsoonayn oo isaaminsanayn wax ma wada dhisan karaan xataa ninka iyo naagta isqaba haddaysan isku kalsoonayn ma wada noolaan karaan ninku wuxuu ka shaki qabayaa in raashinka sun loogu daro marka maadaama aan colaado ka soo baxnay horumar badanna samaynayno waxaan u baahanahay inaan kalsoonideenii dib u soo celinno kalsoonida marka waxaa la yidhaahdaa waxaa jira formula la yidhaahdo do no harm ama ha uga darin haddii dadku colaad ka soo doogeen colaad ka yimaadeen si kalsoonideedi dib loo dhiso hadal iyo ficilba waa inaan arrintu meeshay joogto looga darin sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay xikmad khilaafiyaadka dabiiciyan jiri kara in la maareeyo iyo khilaafaadka inaan la gaarsiin meel uusan joogin oo aan laga dhigin wax maaragtay aan laga dul imaan karin federaalismka Soomaaliya waa sharciga dalka uu soconaya Puntland kaanidata Soomaaliya ku leedahay qofna ma inkiri karo Soomaaliya oo dhan baa qiraysa constitutionka Soomaaliya waa la dhammaystiraya laakiin constitutionka xataa lama dhammaystiri karo haddaan kalsooni la isku qabin ayayday waxay dhihi jirtay qur-aanka 114-kii saan aqaanaa yaa ka akhrisanayaa ka horreysa qofku hadduusan constitutionka dadku haddaysan isku kalsooneyn constitutionka waxma tari karo marka waxaasoo dhan waynu dhammaystiranaynaa dadaal badan ayaana madaxda Puntland laga filayaa in guushaas la sii dhammaystiro ama la sii dhaweeyo lagu sii dhaweeyo dhammaystirka sidaa daraaddeed madaxda Puntland waxaan ka codsanaynaa in ay kalsoonida ummadda Soomaaliyeed u dhaxaysa gobollada maamul goboleedyada dowladda dhexe oo Puntland ka mid tahay kalsoonidaas sidii loo xoojin lahaa inaan idaacadaha wax laysu marin laga wada hadlo annagu hadda madaxda dowladda dhexe iyo Soomaaliya oo dhammay dhowr bari garow yimaadeen annaga wafdiga iyagaan markii saddexaad baa imaanaynaa intii madaxweyne Siciidani uu madaxweynaha ahaa annagu hadda annaga iyo xamarba iyo madaxda iyaduba waxaan aad ugu aqaltaagaynaa diyaarad kastoo degaysa u fiirinaa inuu madaxweyne Siciid Cabdullaahi Dani la socdo marka iyadana waa sugaynaa inuu madaxweyne Siciid Cabdullaahi Dani oo yimaado u sheego wixii tabashaha oo jira waa naga dhab waaye ma kaftabeyn umaanaan imaan halkan inaanu maaragtay aweelino dadka laakiin dhabtu saas weeye Soomaaliya waa sida jirka bani aadamka dowladda federaalka ahi waa jirkii madaxi dowladda goboleedyaduna waa xubnihii jirka Puntland waa addin ka mid ah addimada Soomaaliya ama darbtid u bixi reer Puntland maadaama lagu xanto inay jecel yihiin qaybta weyn la siiyo meesha ugu muhiimsan xubnaha jirka dowladnimo ee Soomaaliya xubintaasi keligeed gooni uma noolaan karto maamulkooda maamulkeena yarkaa waynu haysan karnay horumarkeenu sameynay laakiin maamulkeenu boqol jibaar ayuu inoo hana qaadayaa haddii dowladnimada Soomaaliya inoo hada qaado dowladnimada Soomaaliyana ma jiri karto ama xubno waaweyn baa ka maqan haddii aan Puntland aysan la shaqeynayn sidaa daraaddeed shirka wada tashiga waxaan u rajeynaynaa guul annagu isku daynaa intii tabartayaa inaanu ku dadaalo siduu u guuleysan lahaa reer Puntland iyo madaxdooda waxaan u rajeynaynaa guul ummadda Soomaaliyeed waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay qalbiyadooda isu soo dubo oo iswaafajiyo waxaanuna ka mahadnaqaynaa soo dhaweyntii ixtiraamkii naloo geystay
مدحوين آدا يادو ما حسنتاي مدحوين كحين يا دتك ريل بنتلاند وما حسنتي آدي هذا يوم حسين هاي وزيرك وزارة دارمها دبده الصومالية أحمد عيسى عوده هو جامين أي وفتي